sheekow xaaskayga mar walba oo aynu murano waxay la soo boodaa ifur ama waxyaabo la mid ah. Dhowr jeerna way igu soo celcelisaa, maxaad igula talin lahayd? Alxamdulilah, raggana mid baan kula talin lahaa, dumarkana mid baan kula talin lahaa. Dumarka waxaan kula talin lahaa ifur waa halkii ugu dambeysay, reerka isqabadkooduna xalka iyo wada xaajaysigu kama bilowda halka ugu dambeysa. Dumarka Soomaaliyeed iyo intii lamid ahba xaajada markii wax laysku qabtaba furitaan dalbashada ah ka daayaan. Maalin kastaba sidaasoo fudud baa laysu furaa, berina qiil baa la wada raadiyaa. Si fudud bay ku dhammaataa saddex saanyeelaa caruur baa meesha joogtaa la yidhaahdaa. Waxaad samaynaysaan adduunyadu waa laisku dhacaa. Qofka adigii laftaadii baaba isqaniina. Soomaalida ama carab iyo laba ilkood baa isugu dhow, ama daan iyo laba ilkood baa isugu dhow, way isqaniinaan baa la yidhaahdaa. Nolosha dabiicaddeedu waxay keenaysaa in waxyaabaha qaarkood laysku maandhaafo, lagu kala aragti duwanaado, waxyaabaha qaarkood la kala tirsado ama dhaliilo ay soo baxaan. Waa abiici nolosha adduunka saasaa ka mid a. Adduunyadanna ilmahaagaadan ka helayni waxaad doonto, iska badaa rag iyo dumar iyagoo waaweyn isu yimide, ilmahaad dhashay eed soo korisay ee weligaa kula noolaa, yada waxaad doonta ka helayni wax badanoo dhibsatan aad ku arkay. Saa darteed gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, reerku hadduu khilaaf iyo wax yimaado ifur aan laga fiirsanin oo si fudayd loo yidhi ha iska daayaan. Ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, waxani waa dabeecad dumarkeena ay kala dhaxleen, in la jecel yahay waxay ku ogaadaan ifur markay ku tiraahdo bay ku ogaadaan waxaad timayso. Hadduu yidhaahdo waa markhaatigii u yeedho, marka horeba meel dheer inaanay jirin waan ogaa bay leedahay. Saas darteed waxani waa dabeecad bulshadeed oo dumarkii kale iyo kuwii hore iyo lasoo kala gaaro oo la kala dhaxlaa ifurtu. Markay ifurta ha u qaadanin, mar walba inay dhab tahay. Waa culture, waa dhaqan, waa dabeecad bulshadeennu ay sidaa noqotay. In laga saxa ha u baahnaata, laakiin ragga waxaa dalaaqa loogu dhiibay dulqaad baa laga doonayaa, inuu sabro oo dulqaato. Waxaan dalqaddu intay gacantaada kugu jirto, afkaaga ku jirto, bay gacan kugu jirtaa. Haddii afkaaga ka baxdo, hadhow calaacal iyo qiildayda iyo caruur seen yeela waxba tari mayso. Saa darteed iyana waxaan dhihi lahaa ragguna inayba ka fursan weydo oo wax badan uu ka fikiro dadka la tashaday maahane, sida fududa waad furan tahay loo yidhahda ha ka daayaan, billahi tawfiiq.